qatirta ay waxba u qaban weyday waayo waxa jiray rajo la'aan inay noolaanayso abaan kaliya ayaa xilliga kula jiray Britain soo waxa la dawo badbaadisay intii suqura markay dhalatay Peyton waalidkeed xoog bay u xiseynayeen soo ay guriga ugu qaadaan boqoradda ay sugayeen si kastaba ha ahaatee isla wiil kadib hooyadood waxay qaadatay neefti ugu dambeysay kadib xaaladada gaari jiiro baxsaday salama flana Peyton iyo abaheed ayaa isku kaliyeystay intii lagu jiray sanadka bilowgiisa Peyton waxay muuqatay mid u koraysa si caadi ah laakiin kadib sanad dhalashadeedii saddexaad xilli ay daawanaysay TV-ga ayay ooyday markii indhaha shucac kaga furmay taas oo u qaatay inay daashay abaheedna wuxuu sixiyay si jabaqle ah sariirta markay subaxdii isku xigtay soo gashayna Peyton waxay weyday codkeedii waxay taa wax oran karo weyday subax wanaagsan si kana gudaheedna indhaheedii baa jacaylka iska rogay waana suuxday waxaanay halgamaysay sidii ay u soo neefsan lahayd abaheedna intuu shoogay iyo cusbitaalka kula cararay intii uu ku sugayay qaybta xaaladda degdeg ah uu hiq lahaa waxaan dareemaa inaan faa'iido laawo ahay ka aabahaan iyo dhakhtar ahaanba habeen hore markii Peyton dhibka indhaha ka cabanaysay waxay aheyd inaan dhaqso cusbitaalka ugu qaado si loo jeegareeyo waxa laga yaabaa xaaskaygu gudaheyga inay nafsajab dareemaysay dhaqso kadib dhakhaatiirtu waxay ka daweeyeen Peyton cudurka autismka waxaana dawo ahaan ugu qoran dejiyayaal si kastaba ha ahaatee idaal ahaan waxaa soo baxday inaanu autism ahayn iminka Peyton xitaa ma garanayso magaceeda mar dambe murugada taa ka daran waa inaanay aabaheed muddo dheer aqoonsan karin ugu dambeyna Peyton waxaa ka dhimidatay wax liqidii waxaana u baahatay in lagu quudiyo tuunbo maaha intaas oo qura laakiin waxay awood weyday heesaha dhegaysan jirtay ama ay ku heesi jirtay ee ka heli jirtay mar dambe waxay kortaalaa sariirta ama kursiga riixida iminka iyadoo la ogaan wixii sababay waxaan oo dhan Peyton waxaa loo gudbiyay cusbitaal aad horumarsan baaritaanada maskaxdeeda lagu sameeyayna waxay daaha ka qaadeen wax aad u khatar ah baaritaankii rasmiga ah waxa lagu ogaaday inuu yahay San Filippo syndrome ama waa al-arruro cudurkan kaliya ma aha xasuus lumid sidoo kale dhammaan sababi doono inuu idilkii halaabo shaqaynta jirkeedu ilaa iyo hadda carruurta kale xaaladuna haysataa may gaarin qaangaar waxa quraan aan abaheed ka codsan karaa waa inuu diyaar garoobo ka sii darida kadib markuu abaheed helay warka naxdinta leh ayuu maroor dilaacay waxaa laga yaabaa inaanan awoodin inaan arko iyadoo qalin jibiso dhex socoto kuraasta maalinba maalinka ku xiga inantaydii qaayalahayd way sii doorsoomisaa laakiin waxaan ogaa inaanan mar dambe nafsi jabin karin xaaskayga sidaa daraaddeed waa inaanan isdhiibin sabab aan u ahay dhakhtar wax kastana waan samayn si aan u badbaadiyo Peyton toddobaadyo kadib cilmi baaris badan dr Wallace wuxuu bartay caanyahan jooga buurta Mount Oboki ee Jabaan taasoo xogta lagu yiri dadka ugu cimriga dheer baa ku nool iyadoo waxba u dhimin da'dooda boqolaalka sano ah doorasho kale ma haysan laakiin wuxuu u safray Jabaan si uu wax badan u ogaado inkastoo ku daalay socdaalkii diyaaradda wuxuu dareemay energy hawada aawadeed markii uu tuulada yimi intaa kadib dr Wallace wuxuu la kulmay ninkii da'da ahaa master Yamato runtii wuu la amkaagay in ninka da'diisu tahay 108 jir sano laanshaha daaweynta casriga ah xilliyadii hore waxaan dhaxalay ilmo galaanka hooyaday saacado sababtoo ah aad baan u weynaa tan waxay ku keentay inaan waayo oksijiinta kana cawdo waxyeelo maskaxeed sida dhagaxa maan awoodin inaan dhaqaaqo ama aan sameeyo cod xataa bilaa dhakhtar baa tuulada iyadu ayayday ayaa tiqiin dhab ahaan waxay samaynayso maalin kasta waxay horsiin jirtay uunsi laga sameeyay in ka badan 100 geed oo laga soo guray buurta Mount Oboki horaantiiba cid kastaaba may rumaysnayn inaan arrintaa ku reysan doono laakiin si tartiib ah ayaan dib ugu helay dhaqdhaqaaqaygii iyo inaan hadlo iminka yeeg 108 jir welina xooga si hamuula iyo dr Wallace dib ugu soo qaatay uunsigii oo ku dayay Peyton ugu horeyntiiba kumay jawaabin daaweyntii laakiin maalintii 29aad ayay Peyton faraha lagu halaabtay laakiin maalmo kadib ayay aqoonsatay aabaheed oo ku xanshaa shaqday aabo aabo dib aan ku arki karaa waan ku arki karaa way sagareen oo isku ooyeen waayo ugu dambeyn waa rajadoodii markii dr Wallace raajada mariyay Peyton wuxuu la tacajubay siduu u arko siyaadida dhaqdhaqaaqa maskaxda gudaha meelo kala duwan xawaaruhu kor ugu kacay bogsashada Peyton dr Wallace wuxuu go'aansaday inuu ku sii fiicnaysiiyo uunsi dhaqameedka haddii markuu ku fuliyo tijaabooyin laabka waxa uu soo baxay in qaybaha ugu badan ee ku dhex jira uunsigu inuu yahay rosmarinic acid taasoo laga dhex heli karo calaynta lime balm oo si gaar ah uga baxa buuraha Mount Oboki